guddiga gacanta ku haya wadada laamiga ah ee dhex marta degmada Buurtinle ayaa baaq u diray qurbajoogta kala gedisan ee ku kala dhaqan daafaha adduunka ee ka soo jeeda Buurtinle iyo sida oo kale cid kasta oo ka qayb qaadanaysa. Dib newska lagu sameynayo wadada laamiga ah ee dhex marta Buurtinle, wariyayaga Mawlid Maxamed Koorshin ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Buurtinle nooga soo diray. Guddiga horumarinta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo gacanta ku haya dhismaha wadada laamiga ah ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ayaa baaq u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida, gaar ahaan jaaliyadda reer Buurtinle, waxayna ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi iyagoona qoondo uga sameeyey dhismaha wadada kuna qoondeeyey 500 oo mitir oo keliya. Annagoo ah guddigii dhismaha wadada laamiga dhex marta Buurtinle, wuxuu ku saabsan yahay jaaliyadaha dibadda ee reer Buurtinle buu ku socdaa baaqaygaanu iyo qoondeynta aanu samaynay labadaba. Waxaanaynu ku qiimeynay idinka oo inii diraynaa inaad naga bixisaan 500 oo mitir oo qayb oo ka mid ah laamiga, 500 oo u dhigata 900,000 oo dollar. Waxaan codsanaynaa inaad naga bixisaan oo aad qoondeysataan, oo maadaama jaaliyadihii dibadda oo dhan aad reer Buurtinle wada tihiin, inaad idinku isu qoondeysaan oo u qaybsataan sidaa u kala mudan tihiin iyo sidaad u kala culays badan tihiin iyo sidaa ugu kala badan tihiin. Waxaan idinka rabnaa oo idinka sugaynaa waa 500. Waxaan codsanaynaa walaalow inaad arrintaas fulisaan oo aydan wax ka soo celin oo isay tahay u fusho si wax loogu dhaqaaqaan. Saabsan yahay baaqan aan u diraynaa bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Puntland, khaasatan jaaliyadaha Buurtinle ee ku dhaqan dunida daafaheeda. Qolyihiinaan dibadda jira xoogaa waa la ydin xantahay, waxaa la yidhahdaa waa jeeb adag yihiin, raalli ahaad haddaan kaftamay 500 oo mitir oo ku qiimaysan 900,000 oo dollar. Waxaan rajaynaynaa inaad iyadana si fudud u qaybsataan meelaha joogtaan idinkaa kala yaqaan, ay degdeg lacagtaasi noo soo gaadho. Shaqadii laamigu waa bilaabatay, saa ka waraysaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan dhismaha jidka laamiga ee dhex mara magaalada Buurtinle, oo ah jidkii isku xirayay 18 gobol ee Soomaaliya. Waxaa la socotaan inuu jidku yahay meelaha ay ahayd inay dowladdu dhisto. Maanta 30 in ku dhow ayaa Soomaaliya dowlad la'aan tahay. Muddo dhan baan ku soo jiray dhibtaas iyo burburka, waa u dulqaadan weynay. Waxaanu goosannay inaanu ku dhiirannay in hawshaas la qabto. Kaalintayadii waxaan isku dayaynaa inaan ka soo baxnay ka guda ahaan dowladda Puntland iyo JBLG-na kaalintooda inay qaataan baan rajaynaynaa. Waxaa noo dhiman oo aanu u meel la'nahay kaalinta saddexaad. Waxaynu u kaliftay inaanu halkan baaq idin ka soo diro, baaqa annagoo ah dadkii reer Buurtinle oo cayaanta ahaa oo midaysan. Waxaanu ku midaysannahay in aanu dhisjidkaa dhisno. Waxaan idinka codsanaynaa kaalinta aan idinku soo beegnay oo ah 500 oo mitir oo u dhiganta 900,000 oo dollar inaad nagala soo qayb qaadataan. Wixii aad ku siyaadin ka dhahan inaad ku siyaadisaan. Laakiin annagu ka guddi ahaan waxaan jaaliyadaha usoo gudbisanay reer Buurtinle oo na maqlaya oo codkayagu soo gaaro inay bixiyaan 500 oo mitir oo u dhiganta 900,000 oo dollar si dhaqsaana inay noo soo gaarsiiyaan barjeyna. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa sheegay inay u sameyn doonaan jaaliyadda reer Buurtinle boorar waxqabadkooda muujin doona haddii ay doorkooda kasoo dhalaali waayaan meesha ay u asteeyeen sideeda ay u ahaan doonto. Waxaan u sameynaynaa meeshaas meel gooniyaan u asteynaynaa oo ah nus kiloomitirkaas mana dhisayno una dhaqaaqi mayno ogaada. Qorshaha way noogu jidhaa. Tabeellaan u sameynaynaa maantay. Wadadaasi waxay sugaysaa qurbajoogta reer Buurtinle inay ka soo jawaabtaan baa la rabaa. Waana u hanweynahay waddanka wax badan baad ka qabateen, abaarahaad ka qayb qaadataan, laakiin sida degmooyinka hadda Garoowe iyo qardho kaleeto qurbajoogtoodu ay maaragtay la yiraa wadadaas wadadii qurbajoogta Sweden, wadadii qurbajoogta Maraykan, wadadii qurbajoogta Ingiriiska baa ka jidha qardho iyo Garoowe haddaad ka warqabtaan magarad iyo gaalkacyo intaba. Marka reer Buurtinle wada lagu magacaabo idinkana sharaf ay idin tahay, annagana sharaf ay idin tahay. Insha Allah waan idinka rajeynaynaa. Mawlid Maxamed Koshin, warbaahinta SBC degmada Buurtinle.